madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xuska aasaaska 22 guuradii ciidanka Soomaaliland ayaa sheegay inay soo dhaweeyaan ciid kasto oo ka qayb qaadanaysa nabadeynta beelaha dagaalku ku dhex maray gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa shaaciyey inay umada afka Soomaaliga ku hadasha ay marti gelin doonaan isla markaana ay soo dhaweeyaan ciid kasta oo nabadda iyo qaranimada Soomaaliland ka qayb qaadanaysa isla markaana tala iyo tusaale u haysa sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda koonfurta gobolka Sool. Waxyaabaha dhacay maanta ee noogu dhib badan ee aynu doonayno bogsino waxaa ka mid ah colaadda beelaha walaalaha ee Sool. Buliiska iyo ciidamada door nadiifa oo shariifa oo muhiim ay ka qaatay, hase yeeshee waynu u soo noqnoqotay. Maanta waxay isugu marayaa intii af Soomaali ku hadasho dhan. Waxaanu soo dhaweynaynaa Soomaaliland baa loo marti yahay, dowladda Soomaaliland iyo dalka Soomaaliland baa marti loo yahay. waxaanu soo dhaweynaynaa qof kasta oo ama madax dhaqameeda ama culimo ah oo nabad iyo niyadsami iyo dadkaan nabadeeya u wado. waxaanu u sheegaynaa ciidamadeena waxaynu ka digtoonaanaynaa ciid kasta oo qarannimada Soomaaliland inay wax ku yeelayso ama khalkhal ku gelisa nabadda Soomaaliland arrinta ugu soo dhuumanaysa ama ugu soo gabanaysa. waxaanu aada uga mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday madax dhaqameedka ee hawshaan nagala hawlgalaya. Soomaaliland iyada dalkeeda la yimid iyada marti loo yahay iyada hoggaaminta shirka qaban doonta. haddii Alla idhaaha labada maalmood soo socda waxa biixi doona uu fudo fara badan oo hoggaaminaya wasiirka daakhiligu oo nabadgelyada u tagi doona oo madax dhaqameed leh oo buurti leh oo culimo. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.